maraayihii hore ee kaydka raashinka qaranka dalkani jamhuuriyadda Soomaaliland Cali Axmed Diriyo oo la hadliyay telefishinka caalamiga ee codka bariga Afrika ayaa waxa uu markii ugu horreysay ka hadlay xeerka mideynta cashuuraha dowladaha hoose iyo sidoo kale dowladda dhexe oo qaar ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada dalkani jamhuuriyadda Soomaaliland ay sheegeen in xeerkaasi kaabis lagu sameynayo waxaanu maraayihii uga digay in cid kasta oo dibadda ka riixaysa xeerkaasi ay sida ugu dhaqsaha badanna faraha kala baxdo waana kan isagoo arrimahaasi ka hadlaya waxaynu kala fasilaynaa wuxuu yahay 10% dowladaha hoose la siiya ma deeqba isagoo cashuur dowladda hoose ay iska leedahay oo dowladda dhexe u qabato adar deeq maaha waa cashuur la mid a cashuuraha ardiyadda iyo business licensiska degmooyinka jamhuuriyadda Soomaaliland imanka 2015kii sanadihii u dambeeyey baan la shaqaynayay aniga oo technical advisor amaba local governance expert ah dowladaha hoose jamhuuriyadda Soomaaliland Hargeysa ayaa labadaa hede ee imanka aan carabka ku dhuftay waa ardiyadaha iyo business licensiska Hargeysa ugu badan haddii aynu dhahno cashuur badan bay Hargeysa ka heshaa cashuuraha dhul ee muxuu ahaa ardiyadaha iyo ganacsiyada liisanka ee cadaalad maaha degmooyinka kale ha la wadaagaa wax caqligu qaadan kara maaha sidaasi la mid a cashuurta dowladda dhexe u qabatay degmooyinku waa cashuur khaasa waa cashuur u gaara degmada sida taariikhdu ina barayso iyadaa degmada awalba qabsan jirtay intaan la samayn xeerka midaynta cashuuraha dowladda dhexe iyo dowladaha hoose ay wada qaadaan degmadu de iyadaa qabsan jirtay cashuurta customiska degmooyinka customiska le iyagaa qabsan jiray 2000 dowladdiina cigaal xilligaasaa la halfay xeerkan markii ay caqabado badani ka dhasheen ay ku yimaadeen ganacsigeenii badeecadda kasoo degtay dekedda marka dekedda gudaheeda dowladda dhexe ku cashuurto dowladda hoosena ay ku cashuuratay municipal taxkeeda ay ka qaadato ee alaabtaasi soo baxdo degmo hadday boorama u socoto degmooyinka ay sii dhex marayso oo dhammi waxa ay ku lahaayeen cashuur TOT booramana sugaysa cashuur la yidhaahdo transit charge waa cashuurta dhexmarka deegaanka xeerkan hadda hortiida yaalla uu laalayba isagoo cashuurta taa transit fiiga meesha ba uu ka saaray oo farqadiisa labaad baa sheegaysa inuu xeerku ka salgareeyeyba waa yahay haddaba xeerkanaa la abuuray xeerkan waxaa loo abuuray si dib loogu habeeyo nidaamkii cashuur qaadista dowladaha hoose iyo dowladda dhexe tiyon degmana la muxuu ahaa durumiye degmana aanu loo sadburine maadaama degmo waliba dakhliga iyo cashuuraha ay qaadanaysaa ku xidhan yahay dee xuduudda ay ku taalo oo xaqiiqo waxaa degmada imanka ku taala border town xuduud dhulka ah ama xuduud badda ah ama xuduud cirka ah cashuur dee adeeg bay ka doonaysaa adeeg bay ka doonayaan cidda furdadaha ka furan xuduudaha ay ku yaalaan degmooyin adeeg caafimaad bay uga baahan yihiin adeeg amni bay uga baahan yihiin adeeg jidmar iyo waday uga baahan yihiin mid fayadhowr iyo nadaafadeed bay uga baahan yihiin adeegii cashuur waa inay qaataa degmadii si ay adeeg u celin karto waa principalkii iyo sunnihii dowladnimo waa in cashuur la qaadaa adeegna dib loo celiyo waa yahay xeerku markaa waxa uu jideeyey in dowladaha hoose ee customiska leh cashuurihii ay qaadi jireen ay joojiyaan dowladda dhexena u qabato sida qodobka 4-aad farqadiisa koowaad sheegayso oo odhanaysa degmooyinka customisku ku yaalleen waxa ay xaq u yeelanayaan in wasaaradda maaliyaddu u qaato 10% oo ay ku yeelanaysa cashuurta guud ee dakhliga dowladda dhexe amaba customs duty-gu ka qaado furdadaas sidii horeba loogu qaadi jiray degmooyinka berbera seylac iyo burco warrimaada reyaalo miyaane ayaan darro weyn ahayn cashuurta sumadaale ee degmada loo qabanayo in nin xildhibaano oo ummadda loo doortay iyo mas-uul xisbi qaran ka socda oo weliba mansabada ugu sarreeya hayaa inay ku sheegaan sadbursi waa ardiyaddii ay dowladda hoose Hargeysa guranaysay oo la yidhaahdo waa sadbursi iyo boob laga qaaday dowladaha hoose ee kale Soomaaliya war waa cashuur ay degmadu leedahay waa wax standard oo dunida oo dhan la qaato xeer baa inoo jideeyey
ما هو حلدي دي كرو لوغر دي كرو دقمة كالي عشورة اللي هذا هاي إنا قادنا يسا دقمة بربريامة بقبل وارن كينا يسا إن أي بلشدي كالفوغاتو وارن دي رقلين يسا إن أن عيب إيا خلاف كرد حبور ما بلشدي سومالي لاني ولالها هاي وارن كهري ما نيسا وچيد دي أي معارض كاكوا هايان قولادة معارض كاهي رير وداني iyey xisbiyada golaha baarlamaanka ee ka soo baxay xisbiyada khaasatan gobolada bariga oo arin ka horimaneysa mabda ee guud ee golaha baarlamaanka ku jira golaha baarlamaanka waxa looga fadhiyaa inay danaha dadka ka shaqeeyaan inay wada jirki iyo xeerarkii aasaaska oo aan noloshooda ee qabiyada ahaa ee hadda la tabay inay soo reis gareeyaan warshalay beero arkay laydkii ba qaliyoobay waxa la yiri gudida maxaa la yiraahdaa in energy tamarta ee heer qaran ayaa qaraar soo saaray ay ku gaashaanka u daruuraya shirkadaha leedhku inaanay waxba kordhin karin ilaa ay ku qanciyaan gudi commission key regulate greenay in asbaabta ama factors ka ay u isticmaalayaan wax kordhintan oo dhan ay soo bandhigaan way diideen shirkadahi gaarka loo laa baarlamaanku waxa ay noogeen inay yiraahdeen waa baan laalnay ba gudidi oo xeerkii baan waafaqsanay soo ayaan darweyn ma walow aan waxba ka soo baarlamaanku waxa ay ku doonaynaa in ay ka shaqeeyaan danaha dadka ma aha inay ummada qabyaalad iyo qoqob iyo qaybin dhexdhiga ma aha inay qodobada sharciga ah ee qoran ee sheegaya cashuuraha dowladaha hoose leeyihiin ee ay dowladda dhexe u qabato inay yiraahdaan waanu ka daba tageyna oo xaq uma laha degmi heblaayee inay cashuurta qaadato war degmi heblaayeeda ilaahay baa ka beeray halka ay ku taal degmi heblaayee qiimaha ay leedahay ilaahay baa u sameeyay strategic position ka ay dhacdaa maaha waxay iyadu samaysatay haddaa doonaysa degmadii laga soo doortay inaad nolosheeda iyo dakhligeeda kor u qaado dee waddadii saxda ahayd uma waxaan midho dhal lahayn oo natiijadiisa aynu garanayno ha ku daalin dadkana ha ku qayb qaybin midda kale in arrinta muhiimka ah waxa weeyaan dhexil dhibaanka heer qaran qolqolada mucaaridka ah malaa waa bilaa dabarba iyo garanay mucaaridka waxa ay doonayna dowladda inay saxaan daliilo waa jira war daliilaha dowladda si constructive ah u sax ayaan iyaga leen oo dadka qaybinta iyo muxuu ahaa cid gaara in cid lagu jiheeyo oo sababa siyaasadeed looga faa'iidaysto ka waantooba ayaanu iyaga leenahay qolada baarlamaanka ujeeddadii laydiin doortay qabta ayaanu leenahay ninka xildhibaana ama kooxda xildhibaana ah ee xadgudub ku sameeya anshixi iyo aadaabtii golahan lahaa waxaan u sheegaynaa shirgudoonka golaha baarlamaanka iyo guddiyada u xil saaran anshaxmarinta arrimaha caynkaas oo kale ah inay wax ka qabtaan in ay xeer ka mariyaan in aanay waxyaabaha imanka dhacayee aanu tiifiyada ka daawanayna inay ayaal darro dowladnimadii ku yihiin wabillaahi towfiiq waan idin salaamayaa khayr iyo barwaaqaanaan idin rajaynaya wasalaamu calaykum waraxmat cabdikariim ciise cabdulaahi istaji telefishinka caalamiga ee codka bariga africa degmada sheekh